wararka aan ka helino dalka koonfur afrika ayaa waxaay ku waramayaan in halkaasi lagu dilay muwaadin soomaaliyeed oo kamid ahaa ganacsatada dalkaasi muwaadinkan oo lagu magacaabi jiray xasan axmed cabdule ayaa koox burcad ah waxay ku dileen magaalada cepe town ee dalka koonfur africa xilli uu ku sugnaa goobtiisa shaqo oo ku taala xaafada saide b ee magaalada cepe town kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay waxaana ay horey u qaateen alaabtii tiila dukaanka iyo weliba lacag kaasha intaasi kadib booliska dalka koonfur afrika ayaa gaaray goobta waxaana ay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaano ku wajahan kooxdan buracda ah islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigi doonaan dalka koonfur afrika ayaa ka mid ah dalalka ay soomaali fara badan ku nool yihiin oo ay ku leeyihiin goobo ganacsi waxaana dalkaasi si, si joogto ah loogu dilaa ganacsatada soomaaliyeed kuwa oo ilaa hadda aan loo keenin xal lagu joojinayo dalalkooda dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhawaan sidoo kale waxay sheegtay in ay dowladda koonfur afrika ay kala hadashay joojinta dilalka dadka soomaaliyeed logu geesanayo gudaha dalkaasi ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba dolar oo keliya oo hel nmted data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah ku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeegga dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab koor nambarka xidig hal ibarhal afargees